taageerayaasha kooxda Arsenal ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa kulan waxay ku yeesheen beerta nabadda si markaas loo ballaariyo midowga taageerayaasha kooxda Arsenal. Taageerayaasha ayaa ka koobnaa rag iyo dumar, waxaana sababta ay isugu yimaadeen ay ahayd sidii loo ballaari lahaa midowga isgarabqabashada taageerayaasha kooxda Arsenal islamarkaana xafiis ay ugu furi lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka taageerayaasha ayaa marka uu soo dhamaaday kadib waxaa halka kula hadlay Astana Sports taageerayaasha kooxda Arsenal, waxaana ay sheegeen inay isku xiri doonaan dhammaan taageerayaasha kooxda Gunners ee ku nool Muqdisho iyo gobollada ku dhow si markaasi ay ugu dhabeeyaan magaca ah in Arsenal ay tahay kooxda ugu taageeraha badan caasimadda Muqdisho. Bismillaahi raxmaani raxiim, aad baa u mahadsantiin bahda Astana TV. Magacayga waa Asmi Macal Cabdi Barrow Asmi Saasa oo ah taageere weyn ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulanka maanta waa kulankii ugu horreeyay ee samaystaan taageere Gunners, kadib kulamo waaweyn ay hore usoo samaysteen balse sanadkan ayaa kulanka ugu horreeya oo aan qabsano. Waxaan rajeynaynaa inaan magaalada Muqdisho, maadaama aanahay kooxda ugu taageeraha badan qaaradda Afrika, inaan magaalada Muqdisho aan ka noqono kooxda ugu badan ee magaalada Muqdisho calanka The Gunners oo ka bubanayo. Sidoo kaleeto kulankani waxaan u sameynay waxyaaba badan inaan ku qabano, inaan dhalinyarada wiilasha taageera kooxda The Gunners aan u sameyno kulamo waaweyn sports kubadda cagta lagu ciyaarayo, sidoo kaleeto inaan ballansano naadiyo kaleeto oo kooxo kaleeto taageero oo aan muujino awoodda The Gunners. Waxaan rajeynaynaa Arsenal cusub inaan ka dhisano magaalada Muqdisho, insha allah taageerayaasha Arsenal dhan oo magaalada Muqdisho meel kastay kusugan waxaan rajeynaya inay nagala qayb qaataan. Waa la soo dhaweynaya cid walaalo oo dhiig oo Arsenal fan waa la soo dhaweynaya. Bismillaahi raxmaani raxiim, magacaygu waa Maxamed Odawaa Cali oo ku magac dheer Moha Xiis Cadde oo ku nool magaalada Muqdisho, kana mid ah taageerayaasha sharafta leh Arsenal fans magaalada Muqdisho. Dhammaan waa salaamayaa asxaabta sharafta leh Arsenal fans ee magaalada Muqdisho ku nool, dhan walba ay joogaan dalka iyo dibadda, Ingiriiska, South Africa, Kenya. Waa salaamayaa asxaabta gruupka WhatsApp Somali Arsenal fans dhammaantood, salaam sharaf leh salaamayaa saaxiibadeyda qaaliga. Maanta waxaan halkan isugu imaanay kulan isbarasho, isdhexgal bulsho, maadaama dad reer isboorti aanahay. Maasha allah waxaa noo suurto gashay inaan kulanno anagoo asxaaba, halkaana ugu wada hadalno wixii maxaan kuu sheegaa aan ka gaari lahayn gruupka WhatsApp Arsenal Somali fans, hadafkii laga lahaa. Maasha allah natiijadii ugu horreysay waa ka gaarnay, haddana waxaan rabnaa kulankan kulanka weyn inaan qabano insha allah oo waqtiyada soo socda insha allah. Waxaan samayn rabnaa team Arsenal Somali fans la yiraahdo oo kubadda cagta ciyaaro, lana xifaaltamo kooxaha ka dhisan magaalada Muqdisho ee ayagana faniska ah. Kulankan wuxuu ahaa inaan isugu imaano taageerayaasha Arsenal haddii aan nahay magaalada Muqdisho ku nool isku barano. Waxaan qorsheynaynaa kulamo kale inaan qabsano oo taageerayaasha Arsenal isugu imaaneyno oo aan samaysano shirar fara badan iyo ciyaaryahanno noo ciyaaro oo Arsenal loo matalo. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan ii sheeg taageerayaasha Arsenal oo dunida ku sugan aan salaamo salaan kal iyo laaba, anigoo u matalaayo dhammaan taageerayaasha magaalada Muqdisho joogo. Waxaan leeyahay mar walba cidna guusha lama jirto oo cid guusha la dhalata ma jirto, qof walba guusha way sugee. Taageerayaasha kale oo reer Manchester haday hoggaanka hayaan, maahan in anakana aanan hoggaanka qabanaynin oo aan horyaalka u tartami karin. Horyaalka weli wuu furan yahay, waa u tartami karnaa, waana dheeli karnaa. Wingarna waqtigiisa wuu dhammaaday insha allah, waa xilli laga gudbo wingar iyo ciyaaryahanadiisa xunka waa la gaari doonaa insha allah. Saasaa leeyahay Arsenal. Si kasta noqotaba, waa kulankii ugu horreeya oo noocan oo kale oo taageerayaasha kooxda Arsenal ee ku nool Muqdisho ay ku yeeshaan magaalada caasimadda, iyadoona kooxda Arsenal ay ahayd kooxdii ugu horreysay oo ka dhisan Premier League oo ugu yaboohda Soomaaliya garoon kadib markii ay ka dhistay garoon magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Waa kulanka taageerayaasha kooxda Arsenal. Taageerayaashan badankood waxay kasoo urursadeen aaladda socialka ee WhatsAppka, waxaanay rabaan inay sameeyaan maalmaha soo aadan kulamo waaweyn oo kan ka ballaaran iyo sidoo kale ciyaaro ay ku qabanayaan qaar ka mid a garoomada dalka, iyagoo rabaa inay sameeyaan midowga guddoomiyaal iyo sidoo kale horumar ay sameeyaan taageerayaasha kooxda Arsenal ee ku sugan caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdimudey, Astana Sports, beerta nabadda.